wararka ka imaanaya magaalada Sidhu Samreeb ayaa sheegay in ciidamada dawladda iyo kuwa Ahlus Sunnah wal Jamaa ay halkaasii ka wadaan naqdhaqaaqii iska soo horjeeda iyadoona sidoo kale dawladda Soomaaliya lagu waramayo in ay geeyneyso ciidamo horle wararkaasi waxaan gornow ka wareysanay wariyaha gobolka Galgaduud Maxamed Cabdiweli Tooxo magaalada Sidhu Samreeb ee caasimadda Galmudug sida aan ogsoonahay ama warbaahintu ay tabinaysay waxaa ka jiray maalmihii ugu dambeeyay khilaafyo kala duwan oo u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale to Ahlus Sunnah wal Jamaa'a waxaana magaalada ka socday yarbaahay kala duwan oo labada dhinacba ay sameeyayaan iminka oo kula hadlayo magaalada gudaha waxa dhaqaaqyo xoog leh ka wada ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale to kuwa Ahlus Sunnah dadku inta badan waxay sheegayaan in arrintan hadii ay sidaan ku sii socoto ay ka dhalan karayso in gacankaada loo yimaado dagaal ay arrintu socoto laakiin bari dadku waxay sheegayaan in la xalin karayo halkan waxyaabaha ka taagan ku saabsan siyaasadda deegaankan iyo waliba heshiiskii dawladda ay la gashay Ahlus Sunnah iyadoo markaasii sheeganaysa ama ku andacoonaysa in dawladda ay kaga baxday marka dhaqaaqyadaas baa iska jira waxaana la filayaa baritooda magaalada Dhuuse Mareeb in la soo gaaro ama ay soo gaaraanba ciidamo dawladda federaalka Soomaaliya kuwada ka tirsan oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuuse Mareeb ka soo degi doono amaanka si weyn loo adkeeyay hawlaha ka jira Dhuuse Mareeb iyo waliba deegaanada Galmudug ayaa inta badan waxay noqotay in la hadalayo Dhuuse Mareeb waxyaabaha ka soconaya dadkuna waxa weeye inta badan way ku weydiinayaan waxyaabahan dabcan ka soo cusboonaaday magaalada u dhaxeeya Ahlus Sunnah iyo dawladda. Wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo ayuu kaasi ahaa warkaasi oo faahfaahsan wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan dhageystayaal hadii aad la weydmo. Wabiga Shabeelle ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyay xaafadaha magaalada Beledweyne iyadoona dad badan ay ka barakaceen. Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray. boqolaal qoysas ah oo ku haray xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa habeenkii xalay istaagay ka barakacay guryahooda kadib markii dakhliga habeenkii xalay tahay saameyn ballaaran ku yeesheen fatahaadda biyaha Shabeelle. xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa gabi ahaanba dadkii ku haray ay isaga barakeen habeenkii xalayto fatahaadda biyaha Shabeelle ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay gudoomisana tuulooyin dhowr ah ay degeen dadka beerleyda kuwa baabiyay kala duwan gudoomiyaha gobolka Iran ayaa isla waxa uu sheegay in dad badan ay ka barakeeyeen guryahooda kuwa dadkooda lagu qiyaasay ilaa 2,200 oo qoys kuwaasoo gaaray deegaanada ku teedsan magaalada Beledweyne si ay ugu badbaadaan halista ka dhalan karta fatahaad biyaha wabiga Shabeelle uu sameeyo mana jirtay ilaa iminka hay'ad u gurmatay qoyskan ka barakacay fatahaadda biyaha wabiga Shabeelle marka laga reebo biyo dhaamin loo sameeyo oo keliya dadka ku dhaqan deegaanada loo barakacay waxay haysa dhibaatooyin kala duwan ay u horreysa oo la'aan adeeg caafimaad iyo ay ku maareeyaan noloshooda dadkaas samaysanay ilaa iminka dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne horta gobolka Iran ayaa xilligan waxa saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle. Cismaan Aadan Cariis, warbaahinta KNN, Beledweyne. Wali wararka la xiriira walaaca laga qabo fatahaad ay wabiyadu sameeyeen ayaan ku jirnaaye wariyaheena Cali Cilmi Salaad sidoo ku waramayo maamulka Jubbaland ayaa ka digay inuu fatahaad sameeyo wabiga Jubba. Boodan Xasan oo daahir agaasimaha waaxda sugnaanta ee cuntada ee maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in roobkii deerta ee dhawaan ka urta qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland uu sababay fatahaad uu sameeyay wabiga Jubba taas oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka shacabka ee degan deegaanada ku tirsan jiinka wabiga. Agaasimaha ayaa hay'adaha samafalka, ganacsatada iyo dhammaan shacabka Jubbaland ugu baaqay inay gurmad u fidiyaan dadka ay waxyeelada ku soo gaartay fatahaadda wabiga. Sidoo kale waxa uu sheegay agaasimaha inay aad ugu walaacsan yihiin saameynta ka dhalan karta wabiga Jubba oo mara deegaano ka tirsan Jubbaland. Fatahaaddu biyaha inta badan buuraha Itoobiya ka imaadaan xilligii ay iman jireen ayaa lagu jiraa hadda dhammaan dadweynaha waxaan u sii sheegaynaa horeyna waa lagu sheegnay waxaa loo baahan yahay xilliga guga iyo deerta fatahaaddu marka mar ay soo dhowdahay inay matoorada oo wabiga wabiga agagaarkiisa la dhigay beeraha waraabka khaasatan matoorada inay kala soo baxaan ilaa wabiga uu ka dejiyo. Waxaan helay information ku saabsan cabirka wabiga si loola socdo bisha 20-keedii cabirka guaale wuxuu ka ahaa 7.22 mitir 7.22 waa wax la yaab leh oo inta badan 7 hadduu gaaro jamaame way fatihi jilib way fatihi wax la yaqaan la wey
gudahan deegaanada dowlad goboleedka Jubaland waxa ka urtay roobkii deerta iyadoo na qayb ka mid ah ay saameyn ku yeelatay daadadka dhashay roobka iyo fatahada bubiga. Dad badan ayaa u dhintay dawr dhireed ay isticmaaleen deegaan ka tirsan Soomaaliland sida uu ku soo waramay wariyaha KNN ee deegaanadaasi Ilyas Cabdicali. Laba qof ayaa ugu dhintay deegaanka Balogubadle ee gobolka Hawd kadib markii ay cuneen dawr dhaqameed sida uu sheegay sidowaha gobolkaasi. Sidoo kale waxaa u jeefay cunida dawr dhaqameedkaasi saddex qof oo deegaanka isbitaalka Balogubadle ee degmada Hawd. arintii xalay tuu ka dhacday kaabta galbeed ee dadkii ugu sameeyay waxaan u diray shaqaale caafimaadka iyo ambulanskii halkaa waxa lagu tagay qof meeda iyo hal qof oo sakraada qofkii sakraadka ambulanskii shaqaale caafimaadku waxa keenay isbitaalka ee guud ee Balogubadle halkaa waxaan lagu dabiibay shaqaale caafimaadkii dhakhaatiirtu waxay ku dabiibeen qofkii la keenay qofkaas waxa weeye isoo mineraliskii macdantii oo dhamaay ka baxday oo wax waliba ay looyima la keenay waana la tacaalay wax la soo gaarsiiyay istant wanaagsan mar soo gaarsiiyey soo koomog jira la keenay saaka sharci xalay saqdi dhexe goore ahayd ay yimaadeen ehladii hargeysa ka timi marxuumka labaad isagoo caafimaadkiisu aad wanaagsan yahay oo soconaya oo hadlaya ayaa loo refer gareeyey hargeysa waa la qaaday isaguna dhexda markuu sii socdo qaadis la qaadayna waxa looga danahay in lagu baaro xagga dhexda markuu sii socday buu kaasina ku dhintay meel ay dhahdo jibaaqa ku dhintay waxa weeye markaa labadii marxuum buu waxaanu transfer gareynay Hargeysa in lagu baaro ninkii waxaa sameeyay wax lagu maqaalaa inuu qabtay Hargeysa ayaa lagu qabtay imikana waxaa isbitaalka soo gaaray saddex qof oo uu ku soo waxaa soo kale ku soo sameeyay oo laga keenay kaamaashin ayaa yaala imikana isbitaalka imikana la keenay saddexda qof allergic bay ka qaadeen sidii kuwii hore oo kale maaha way yaalaan iyagana dhakhaatiirta caafimaadka iyo isbitaalka baa gacanta ku haya dadka deegaanadaasi ayaa isticmaala dawo dhaqameedka iyadoo marar horena deegaanadaasi ay dad ugu xanuunsadeen Balogubadle oo Hawd ka xigta Soomaaliland waxa ay u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya waana xuduudka ay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya dadka deegaanadaasi ku nool ayaan haysan isbitaal fiican oo dadka lagula tacaalo marka ay xaaladda xanuunadu la soo daristo dadkan dawo dhaqameedka adeegsadeena waxa shalay lagu aasay deegaanka Balogubadle sida uu sheegay sidowaha gobolkaas ilaa iyo hadda lama garanayo dawo dhaqameedka ay adeegsadeen iyo xanuunka ay dadkaasi ka cabanayeen. Ilyas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa. Iyadoo abaar laga soo sheegayo inta badan gobolada dalka ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay digniin u direen hay'adaha samafal ee ka howlgala deegaanada u dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Sadiq Cabdulqaadir Yarow. gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed B Kole ayaa hay'adaha ajnabiga ah ee ka howlgala magaalada Baydhabo ku amray inay soo diiwaangeliyaan ayna yimaadaan xarunta degmada Baydhabo si buu yiri la isku barto isagoona sheegay in aan laga yeeli doonin inay soo dirsadaan wakiilo Soomaali ah balse la doonayo inay iyagu ay yimaadaan waxaa kale oo intaasi sii raaciyay gudoomiyaha degmada in aanna laga dhageysan doonin marmarsiyo la xiriirta dhinaca ammaanka Baydhabana ay tahay meel nabdoon sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed B Kole laga marmaa waa in kooyaga iyo noola baahay meel dowlad ba ka jirta xukuumadana sheegay ba ka jirta sababta international staff uma qoyay adanka lis weydiyeen wala suursado yana arqalada qaraga markay maamul goboleed kale sabuudlaan oo kale Soomaaliya oo kale rooga ama Soomaali ma roog ma inta la diiday ama Soomaali roogta waaba amri bayaala bay dhawaato dhawaato ma taal waa lu koofur galbeed dimbayaala bay diiday wani dowladana soo idaanay isagana loo deer siyaasa ee kooyan yaana muhiim boy digaal walba loogu leeyahay inay fadhiiso isku baa la wan hadal aan loo male laakiin fadaa way fadaana adaanka international staff isla hadal wadanka uu shacabku wali la qabado laakiin la koo wakiil dhiga intii roog wal ku feeliyay iyo dagaal dareer haba dareerta iyo roog jareed dhibaato taale roog jareed laakiin hadda dibna marag hayna iyo waysana waa muhiim hadalkan ka soo yiray gudoomiyaha magaalada Baydhabo Xasan Maal Axmed B Kole ayaa imaanaya ayadoo uu isugu yeeray dhammaan hay'adaha ajnabiga ah iyo kuwa Soomaalida ah balse hay'adaha caalamiga ah ee ajnabiga ay soo dirsadeen rag Soomaaliya si ay u matalaan balse gudoomiyaha degmada ayaa sheegay in aanan u cuntami karin in wakiilo ay la fariistaan balse ay doonayaan si toos ah inay u arkaan madaxda ajnabiga ee maamula hay'adahaasi Axmed Cabdulqaadir Yarow Axmed Sadiq
راديو كلمية باي دبا dadka beerleyda ah ee ku nool degmada Mahdaa ee gobolka Shabeelada Dhexe ayaa maamulka Hirshabeelle waxay ka dalbadeen in gargaar degdeg ah la soo gaaro. Bashir Cali Daahir ayaa warkan Jawhar inooga soo diray. Baaqan ka soo yeeray beerleyda ku dhaqan deegaanada degmada Mahdaa ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid ay u jeedinayaan maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe kan degmada Jawhar iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kaaso ay ugu baaqeen in ay gacan ka geystaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadda wabiga Shabeelle oo ka geysanayo deegaano ka tirsan degmada Mahdaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli dadka ku dhaqan tuulada Boole Axmed Ciigo ay sheegeen in ay fatahaadda wabiga Shabeelle halkaas uu ka geystay uu baabiyay dalagyo aad u fara badan oo ay beeraleyda beerteen, taasina ay sheegeen in aysan lahayn agabyo ay kaga hortagaan fatahaadda wabiga Shabeelle. Abduqaadir Muuse oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Mahdaa gaar ahaan deegaanka Boole Axmed Ciigo ayaa sheegay in haatan ay jiraan goobo hor leh oo laga cabsi qabo inuu fatahaad ka geysto wabiga Shabeelle. Haddaa waxaa u baahanahay jabaanyaal oo nalaga soo gaarsiiyo meel mal qabil ku dhaqan dheeqa waa meel kaasbaa taa kasoo qaadinaa dimaadeen u dhawatin oo lakeena taa kasoo qaadinayna intaas garaban oo usii dhulbana baaxagana go maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ilaa haatan wax ka qaban fatahaadda goobaha ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo beeraleyda cabasho xoogan ay ka muujinayaan agab la'aan goobaha uu ka fataho ay kaga hortagaan fatahaadda wabiga Shabeelle. Bashir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jawhar.